marka waxaan u jeedaa qiso aan in yar rabo inaan soo gaabiyo ayaan rabaa inaan in yar laba kelmadood ka idhaahdo. Qisadaasi waxa weeyaan, anoo jooga meel la yidhaahdo Nidaamuddiin, waa xarunta tabliiqa tajdiidka juhdiga mqeyra marquubiinka ah oo ku taala India. Ayaan casar, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markaan sidaa aan u tukannay baan waxaan arkay nin blue-eyed ah oo Yurubiyan ah oo dhinacayga ku tukanaya. Markaasaan ku iriyey, markaan salaadii adkaatii dhammaysanay baan ku iri, kulley Yurubiyan baad u eg tahay, diinta kuma cadalanina, ma ii sheegi kartaa sidaa diinta ku soo gashay? Markaasuu yidhi waqti ma haysataa. Markaasuu aan ku iri, ha waa haystaa, qisadaa ma sheegi karaa? Baraka allahu fiik. Marka waxaan wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay Jerman, Jermanka aan ku nin Jermanaan ahay, waxaan ahay buu yidhi mechanical engineer, Philippine baan u guuray buu yidhi. Waxaan guursaday qof dumar ah oo ah budhuu, diinta budhuuga haysata, wiil bay ii dhashay. Wiilkii markuu jaamacad labalkeeda gaaray wuu na dhibay, iskuulkii si fiican jaamacadda u tegi maayo, mukhaadaraad arrimo waxa annagu la liidana, unbuu maanta dambe ii yimid oo wuxuu yidhi, aabe waxaan rabaa inaan muslim noqdo oo diinta islaamka soo galo. Markaasaan ku yidhi, oo aabow diimuhu waa badan yihiin, maxaad islaamka ku dooratay? Markaasuu yidhi, aabow wiilal baan jaamacadda la dhigtaa, oo haddii ay aabow sheekeeyaan run bay sheegaan, oo aabow hadday ballan galaan way oofiyaan, oo aabow hadday nin miskiin arkaan way caawiyaan, oo nin weyn hadday arkaan da' ah way xushmeeyaan, mid yar hadday arkaan way u naxariistaan. aabow sifooyinkaas intaan ku arkay baan jeclaystay, sidaas awooday diintata waa diin wanaagsane ii ogolow. Markaasaan ku yidhi, aabow you are a grown up man, nin weyn baa tahay, your choice is your choice. Markaasu laakiin hooyaa ii diidan, oo maxay ku leedahay? Waxay tiri, waree annaka diin saddexaad nala soo geli, ama sida aabbaha Kristan noqo, ama sida anigu aan ahay budhuu, budhuunimada ila soo gal. Markaasi masaasi kuu tiri, haa arina keen. Wuxuu yidhi, tallaabada aan qaaday ee wiilka aan raacay baan u malaynayay ilaahay inuu igu naxariisto anigana islaamnimadan igu siiyey. Wuxuu yidhi, wiilkii ina keen baan ku yidhi. Markaasaan islaantu tiri, aya wiilkan ma kula hadlay? Markaasi tiri, haa. Oo muxuu kugu yidhi sidaa? Oo maxaad ku tiri? Dee waxaan ku yidhi, annaka labadaa diimood mid saddexa nagala soo geli, ee anigu diintan aad budhuuga haysato markii aan ku guursanayay miyaan anigu kaala hadlay? Markaasaan yidhi, ay tiri, maya haddana wiilkayga haygala hadla, diintuu rabo ha qaato haygala hadla. Wiilkii markii unbaa noloshiisa isbedeshay. Subaxii ninkii aanu anagu kicin kari weynay waa kacayaa, masaajid buu aadayaa, wuu imanayaa, quraac buu noo sameeyaa, mam dad breakfast ready. Markaasaan gacanta intaan sidaa iraahdaan sidaa u agaawaday yar ay iraahdaan, ma aragta ninka diinta u diidaysay? Wuxuu yidhi, habeenkii masaajid soo qaata, lugaha iyo wuxuu dhan buu noo duugaa. Wuxuu yidhi, wiilkii baan jeclaystay, maalintii dambe isagoo socday apo arrimeesiiyas ah baan rabaa inaan kaala hadlo. Waa maxay aabo? Sidaa maasan waan jeclaystay wiilkii. Wuxuu yidhi, aabe waxaan rabaa diinta inaad ila soo gashay islaamka. Markaasaan dib buu yidhi, fadhiistay buu yidhi. Markaasaan eri buu yidhi, anaa fikiray buu yidhi, wallaahi diinta wiilkaaga sidaa u bedeshay ee sidaa ka dhigtay alaala diintan inay diin tahay. Markaasuu aan ku yidhi, my son I am ready. Wuxuu yidhi, inanka intuu farxay buu igu soo booday oo idhunkaday. Markaasaanu sidii ku waxaysanay, wuxuu yidhi, shahaadada buu ii qabtay, saddex maalmood oo tabliiqu isaaray, jaamacad buu igu daray, salaadii baa laisoo baray, haddana maalmihii baa laii kordhiyey, diintii baa xoogaa laiga soo baray, waan soo noqday. Markaan ogaaday oo kutubna laysiiyey inaan naag labaad guursan karo, baan islaantii u tegey. Ayaa gabdho dow diinta ogole. Ayaa dhegayso, anigu diin cusub baan galay, kowde diinta aan galay waxay ogoshay afar inaan guursado. Markaa waa kula guursanayaa ogow. Markaasaa tiri, yaa haya haddays diintaada sidaa qabto, gabadh baan guursaday muslimad ah,
وحي الحق يا دمانسينا وأتكنا الحديد بانو جيا قبل دبان وحي تبدو حي شقارة هيجي هي ماشي نرش شيء يوردن بس بده شيء تعلين تانو كوكا بنا ماشي ورشيد بانو لين هاي تعلين تانو كوكا بنا شقارة هدو وانا ربحان واس بدلا مربع قلا ستح بري بحدا مربع فرتن بري بحدا بحدا برواقو وانا شحني وانا ليباني ما انت دمبه سلانتي أرديسة أيها نوتي كب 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 أيها محبا حرورتك أنا هذا المسلمي لا لو جيت هذا ورهوي لمن كان عد كتيرة بارير كيورن تسبب النقطة إذن كنا سيد عادية شا معها وهب كنا تقن ك عطكو تقن ثان بعدد كأم الدين تجعلي سينية أما كفوينية waxaan idin ku soo gabagabeynayaa ninkii isaga ha wuxuu yiri muslimiin hadda maxaa qorshahaagu yahay baan wuxuu qorsheeg waxa weeyaan 4 bilood baan baxsanahay bil waxaan joogayaa India 3 biloodna waxaan u socdaa buu yiri Germany aabahay wuxuu ku dhintay bil gaalnimo awoogay gaalnimo ku dhintay aan hooyaday gaalnimo ku dhimatay ayeeyday gaalnimo ku dhimatay wuxuu yiri muslimo had iyo ilaa ilaahay xageeba barito ka gali doontaan marka ay waxaas idinkoo nicmada haysta intaad meel la fadhiisateen aad tiraahdeen dadka nicmada ayaan loo geeyno yaan la siinin xagee baad ilaahay ka geli doontaan maxaad ku hadli doontaan idinkaa sabab u noqday in aabahay maanta jahannamo ku jiro hadda waxaan u socdaa buu yiri adeerkay iyo adeer imaadeeraday inaan ka gaaro inaysan jahannamo gelin ka walaalay waxaan uga jeedaa idinkaa mas'uuliyaddaas idin saaran tahay dadka aad la dhigataan waa babeeshan idin ka badan weeyaan babeeshankan inaad ku dadaashaan إنما الأعمال بالنيات حتى نيتك كان كان نيتك دقن كينا حاجاتية دات كان حداد همين كنت عيسان وقات صلاة الليل كنت كتان وقات رضا إله يوم أنا كنت ما أنت وادة ذا اللو وصوم مرني وأخلاق دو ناسرين واتوصني إله يوم دات كان ده هدا يده أفر وهو حي إله هو أفر